dowladda sacuudiga ayaa soo saartay warka farx iyo shacabka dalkaasi kadib markii ay guulweyn ka gaadheen arjentiin kullankoodii koobka adduunka ee maanta waxaana guud ahaan shaqaalaha iyo shacabka sacuudiga looga dhigay arbacada maalin fasax qarana boqorka waddanka sacuudi arabiya ayaa digreeta u soo saaray waxauu ku sheegay in arbacada ay tahay maalin fasax qarana oo guud ahaan dalkaasi ay shaqaalihiisa kala duwan geli doonaan fasax oo aanay tegi doonin shaqooyinka boqor salmaan ayaa digreetadanu soo saaray wuxuu ku sheegay in dhammaan shaqaalaha dowladda kuwa gaarka iyo weliba ardayda dugsiyada kala duwan ee dalkaasi ay fasax yihiin oo arbacada ay farxadda la qaybsan doonaan ciyaartoyda dalkooda guusha kasoo hooyay koobka adduunka labo gool oo afar deqo u dhexeeyeen oo sacuudiga ay u kala dhaliyeen saalax al-shahiiri iyo zaalim al dowsari ayaa keenay guusha weyn ee lama filaanka ee sacuudiga ku furtay koobka adduunka iyadoo weliba argentina ay ka mid ahay dalalka sidai weyn loogu sadaalinayo koobka adduunka inay ku guulaysan doonto qiimeynta xulalka adduunka ayuu sacuudigu kaga jiraa kaalinta kotonaad halka argentiin oo kaalmaha ugu sarreeya ay hadda wajihi doonto misika ciyaarteeda xigta iyadoo sacuudiguna la ciyaari doono xulka qaranka boland